السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لهانتي بداو ضيال ميل كستو أتشوكتان ومركلة يبرامج كني حساء غار كاحن بارسنا محاد أرقتي وحلقان وكلاة لسعوتان برامج كا دور كان وحاكو ترتمي دونا فنانين تلايال أبوانين تيك توكرس يقيبها كلا دوانة بلشدة عن مركاسي كوودو آد حيسيسان أد لسعوتان داوتان برامج كان بشا باركيسان إرهابدان أيانو قطلا قلاي إنان داو دياش هذا مركاسي aanu bisha barakeysan ee Rabadaan aan u soo deyno intii aad walba nooga barateen iyo xalqadii aad nooga barateen kooda duhurnimo ayaa waxaad kala socon doontaan social media kala duwan oo kala ah YouTube ka Fadma Riyad page ka Instagram ka sidoo kale Aidarus Bershia page kisa iyo Bluecom page keda la socda barnaamijka maxaad aragtay oo doorkan la holin waayay oo xiisa gaar ah hanbaarsan waxyaabo badan laga bedelay aad ka heli doontaan la dhici doontaan barnaamijka maxaad aragtay aan xalqada ugu horeysa ee barnaamijka maxaad aragtay waxaan ku furi doonaa sidaad aragtaan afar fanaan weeyaan oo aan kala dhicin aan dhinacan hadaan ka soo bilaabo waxa weeyaan Mustafa Dollar awaanki fanaaki mulhamaystihi wixii baa isku qaatay Cabdi Xasiis Xilwa ku xiga waxa ku xigta Natxnalka Cabdikariin yare oo aad uga baratay dhinaca heesaha live-ka saddex inaan iyo inaan weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in barnaamijku doorkan uu sidii hore aad ku daawan jirteen si ka xiisa duwan aad ula socotaan waxa laga yaabaa in internet xaafada kuugu jiro balse aanu gaadhin goob ka mid ah gurigaaga haddaba maanta ka baaqsataa soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sareeyo barnaamijka maxaad aragtay inta ugu badan fikrado badan baan naga soo noqday fikradihiina waanu qaadanay barnaamijkii wax ka bedel iyo cusayb qurux badan oo aad la dhici doontaan ayaan idinku soo bedelay barnaamijka ayaynu gudageli doonaa waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan Ramadaan Kariim Ramadaan Mubarak ku soo dhawaada barnaamijka sidii caadada ahayd marka hore barnaamijka waxaan ku furi jiray aanu ahayn deer Ramadaanada aad la socoteen heeso ama machaachilesto ama cidda wuxuun baan ku furi jiray magaran saad ku midadaaladeen imika laakiin maadaama ay bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro waxaan iska bilaaban doonaa tartanka barnaamijka waxa aan u yeeri doonaa nasiib baa dhacay nasiibkii waxaa kala qaatay 4 qof waxaan ku horeyn doonaa Cabdi Kariin iyo Najax oo isu jiri doona oo isla caawa barnaamijka maxaad aragtay kala guuleystayaal bay isku wadaane Cabdi Kariin baa soo dhaweynaya Cabdi Kariin waxa uu ahaa 4 jeer barnaamijka aanu qabanayba uu joogay goob joog buu haa u taagnaa horta bilcaaba maxaad dareemaysaa adoo tartamaya barnaamijka ka soo qayb gali jirtay bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad baan ku salaamay Faadmo walaalo way dhammaan marti sharaftan waan salaamayaa barnaamijka u dhisa jeneradu wadana waan salaamayaa saaxiibadeena waan salaamayaa iyo qolada naga soo jeedana waan salaamayaa iyo 4 jeer baan barnaamijka yimi 4 jeer baa tartamo maan ahay meel mar baan tartamo ahaa saddexda kale waxaan ahaa in marti sharaf way markii aan tartamo ahaa Ramadaan tii dhaweyd baa ahayd waan baxsaday way marka aan arkay bes waxa ka dhacay markaa baan si wad ayuu biyo masan ee ka baxsan la soo bixisa wallahi waxaan rajinaya guul baan rajinaya hadii aan soo bixweynana walaalahay ka soo baxa guul baan yeelan rajinaya aad baad u mahadsantahay barnaamijku waa bilow weli lama kala guuleysan wadnahana adkaysan ku leeyahay ha soo qaado marka aad soo qaadato bisu kirisku bilaabmi doona كنا جدا وي ها ماي افكنك ما تشرو ما تشرو صور حتى اخت السب مساها كويا فرصة ان ساكع حلوة الله هيجينا هيجينا كده استا هلا
مسكح أفكا إيك سوي إيك أفكا ضرور روب ده هو طويل طاقم لاد أفكي جدا ده مدوسة ده نف هو أكسجين شباب دبي فيتري دربان يس سألو هرتا وي بي أدكايم بي ايك سوكا صلاة إمام قف صلاة تكون يا إمام مساج مساج صلاة تي وقف الله إنت أكون سبعة عن توقع كوسع بلو way hay en ila hatta aladan barnaamijka maxaad aragtay qaybtiisi ugu horeysay si qurux badan ayay noogu socotaa ee barnaamijkana waan igi horey idigu sheegay inuu doorkan ka xiisa badan yahay kuwi horaan idii soo gudbin jiray ama idii la wadaagi jirnay شركان تيوب بلدي سركل تشيك عقد سركل عقد بيو بيو شك دلد شركان سلد ساكا ان نتش ها بلو وي سكن سكو بلو ايش هذا بخيله يس كسعة كسعة
ودان محل قاعدة بلدي كمان وقتك كفاية يوسف شارشور شركان شركان فاستو كمان كمان ودان ماها بلد ماها دولس ساشا ساشا وين الشيخ نو التنك تنك بامكلاش تنك تمر تا بشا بركة سنة رمضان اينو كحول تشيرني تنك وحال الله عادي تمر بضل الله ها ما هي وعدك ها لما سؤالات بينو هدي مركز سندبعاء ايجن دونا انت كلا سريان موتو افكي جدا كاري بچاچ غاري اتشين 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 مكاني دراول جيرش لاست مينت كي ويكو قرتين ان اذياد بدو مهدسنتهين برامج كان وحا سيوين وقايب قادان اسا شركة دا بلو كوم فيبر او ابال مارين تا برامج كان محادرة سيوين وقايب قادان دون تا guuleystaha koobaad waxa uu leeyahay $500 iyo hadiyad kala duwan guuleystaha labaad waxa uu leeyahay lacag ila $300 iyo abaalmarin kala duwan iyo hadiyad kala duwan een sidoo kale barnaamijka waxa la socda baqtiya nasiibyo kala duwan oo shirkadu ay bixin doonto kana faa'iideysan doonaan tartamayaasha barnaamijka maxaad aragtay een soka may wani jahdi ودائر هو دائر هنا شابيل اوكي جدا ورابع تعال ورابع يس وراغ فقره تفهم كده بسم الله هرولبود بيلا دوريو رينشي بيلا دوريو شبعد واي هاي داو ديال وداوني سين برامج كم حاضر اكتاي او دور كان ادي ادو حسابادن اسلام مركاسنا ان ريتين انو اناد كوة دا قنع دونتان وان المهاتسنتين سيدا قروح دا بادن اد برامج كو حرنتهين برامج كا وادير كيسين لباد بوحي نقضين برايتشو dibiciya dibic waxay la ciyaari doonaan tiimka dambe ee imka xalqadan xalqada ku xigtaanu soo qaban doono ayay la ciyaari doonaan group iyo group aan isugu ridi doona hadhow toole insha Allah waxay isugu iman doonaan final ama semi final waxa loo yaqaano ama qaarba halkaas ku hadhi doona aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee barnaamijka maxaad aragtay uga soo qayb gashay waan idin mahad celinaya Mustafa Dollar Cabdi Aziz Xilwa ee najxnalka iyo sidoo kale Cabdi Kariin yare dhamaantii basaaxbeel waa mahadsantihiin duubista waa Zoom production oo aad iyo aad ugu mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka halkaad ka daawanaysaa waa YouTube-ka Faadumo Riyad iyo sidoo kale baraha bulshada ee kala duwan een tan iyo intaan isugu iman doono qaybta kale ee barnaamijka maxaad aragtay waxaan idin leeyahay sidaas iyo Ramadaan Kariin